بسم الله الرحمن الرحيم حبناها قولها وسير رضا أور رضا وأور أور كماب أور كا دور شوين كما ذا حبنان دومية حقوق الإنسان كا ورياشة هل كمان تفضي ما تشرف تكله yuriyaha hadda ugu daada weyna halka jooga Cabdunuur Sheekh Saaq oo si gaar ah u mudan maanta in loo salaamo maadaama warbaahinta Soomaaliya uu door weyn ku lahaa dhammaantiin aad baa u salaamantiin runtii waxaan ku faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo weliba khudbadihii oo dhan aan dhageysto oo aan nuxurka muhiimaddii aan ka hadli lahaa inteedii badnayd ليري بفرصة غالية وأباهن إن أن وحسوش يقول إن شاء الله وأنا رجينا يا إن أن مرر كله ما دام فرصة ده نقول إن له لا أدكتها إن قبل الذي أردن لقي يمت إن مرر كله تنا فرصة الله شو هي لهذه الصورة قال نقطة دي لها وأنا نهائي فورمال سيدة هذا وحبال شو شيء جاي وحلي اسمه ويدار سنة سيدة مقطع horta waxyaabihii laga hadlay halbaan wixii ku saabsanaa mas-uuliyadda Sultan Cabdiqani baa si fiican u faahfaahiyey dhinaca diinteena ka qabto ethic iyo hufnaanta iyo waxa laga rabana wasiir Sahra si fiican u sheegtay recommendation-keeda gabdhaha la hormariyana anigu waa sii ayidayaayo bal markan gabdhaha xoogaa la saaray hal qodobna waa iiga soo baxayo arinta ah ururka saxafiyiinta Puntland baahida loo aasaasay waa inay Puntland oo runtii kobcaysa ay bulshadeedu adeegto Faisal hanqaltaagiisii ahaa ururka magaciisa aan ka fakarno ururka NGO ah ka dhiginina lagu qarafaysto hadda u diyaarisaan inaad geeska Afrika oo dhan lacag kaga helaysaan taas ma ururki macnaheedu macna tiraysa media house ku noqon kara mid Soomaali iyo geeska Afrika iyo caalami saa iyagu haw fidaan hadaba SBC iyo waxaan u maleynayaa meel walba joogtaan Soomaa kulli Kenya iyo Djibouti meelaha Soomaa joogtaan media house ku noqon kara laakiin ururku waxa la rabaa inuu focus saaro horumarinta Puntland kaas marka waxaan rabaa isagana inaan sidaa u saxo aysan u muuqan meelo kale aan tagnay oo shaqo ka soo qabanay waa laga qaban karaa mushkilad ma leh laakiin focuska inuu dhumin inta hadda aad dareemaysaan oo qoliyo xamar joogsa magacii Soomaaliya ay sheegareysay iyo hijackiska ayaamu iska sii soconaya laakiin hadhow markii la saxmo ba isbeddelku imaanaya marka taas waxba ha u rash garaynina waxa la rabaa state-ka sida la rabo Soomaaliya inay u dhisanto aan uga shaqeynaynaa waxa la rabaa hay'adaha hadhow la rabo sida Soomaaliya oo dhan inay u dhismaan ay sidaas u joongareeyaan marka waxa la rabaa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed inuu ka koobnaado ururada isteediyada oo marka iyaguna dalad yeeshay oo habka in u dhaqmaan laakiin waan ogahay magac umba hadda laakiin waxyaabahaas iska koobana muddo laga baxay way marka waxaan rajaynayaa inay Puntland mar walba iyada dariiqa saxda ah oo dhismaha Soomaaliya laga rabo in iyadu ay xoogga saarto qodobkaasna runtii waa qodob aan dardaarmayo inuu focuska naga dhumin maxaa yeelay shaqadaada haddaan shaqo aad ahayn ka shaqaysid waxaa soo baxaya in halkaas dhaliilo ay ka yimaadaan midda ku saabsan saxafiga iyo waxa laga rabo iyo taas idinkuna waad fahamsan tihiin dhinaca xirfadda iyo professionalism-ka marka laga tago jaamacadaha iyo waxa ay soo kordhinayaan xataa dadaalka qofku maanta adduunku uu iska sahlanaaday qofkii isagu mihnadan xiisaynayo wax badan uu baran karaa jira jaamacadaha adduunku qayb gali karaa online hadda lagu barto casharro iska diyaarsan buu baran karaa dadkii ka horreeyay wax ka faa'iideysan karaa sidoo kale to formal si uu noqotana runtii dowlad ahaan soo jeedinta BSU ee ah in laga qayb qaato iyadana
dowladahaana waan ka qayb qaadanaynaa weliba meeshu afarta sano sheegay si Lewiska intuu dib ugu noqdo dadkii hore maadaama aad ku bilaabaysay sanadaha badan markay maqlaan yaana wadnaha xanuunne ama laba sano ama saddex sano oo crash ah in la siiyo si loo helo tiamkii lead garayn lahaa maxaa la yidhaahdaa media runtii meediyuhu waxa uu yahay wuxuu noqday ama sida marar hore waxaa la yidhahdaa sulda raabica sooma hay-adda afraad ee dowladdu leedahay weeye marka laga tago saddexda hay-adood inta badan la yaqaano oo fulinta iyo sharci tashriica iyo maxkamadaha hay-adda afraad oo haddana ka madax bannaan hay-adaha dowladda weeye meediyuhu marka meediyuhu ma aha wax aan la aqoon oo dowladda ka soo horjeeda mar walba dowladda iyo iyagu ay laba qowmiyadooda kala duwan yihiin oo maanta dhan isgaraacayaan habkaas haddii loo dhigo wixii laga shaqaynayay oo dhan baa dayac noqonaya maxaa yeele waxa laga shaqaynaya waxa weeye insaanka dal walba iyo degaan walba hadba sida u abla ablaysan yahay dadkiisuu rabaa inuu dhiso horta dad kale wax kama gelin waddamo isu haysta adduunka oo dhan inay tiijgareeyaan oo mas-uuliyadooda qaaday way jiraan hay-adahan inay imaanaya ee hadda shuruudaha inugu xiraya ee streenka ka yimaada intay dadkoodii dhaafeen bay waxay rabaan dadka adduunkana inay iyagoo kale noqdaan horta inaad taa fahamtaan wey challengeska meeshuu ku jira waa taas iyo shuruudaha waxa ay bixinayaan ku xiran laakiin waxaan u baahannahay dadkaas waxa wanaagsan oo dadkooda ay wanaag ugu gaareen inaan ka qaadanno waxa dhaqankeenna iyo diinteenna aan ku habboonayn ama bulshadeenna u habboon laakiin marxaladan aysan gaarsiisnayna inaan dib u dhiganno maxaa yeelay haddii dadka wax la barayo ilmo aan alif wax maale iyo lasoo bar iyo sida wax laysugu dhigdhigo miyaa albakre loo akrin karaa ummad walba waa saas korriimada iyo waxa la siinayo waxa la rabaa inay garaadkeeda iyo waqtigeeda ay la socoto cidda la rabo inay kontroosho oo u dhexaysa dadka waxa la siinaya macalinka furan weeye dhinac kale marka loo dhigo mediu soo saas maaha bulshadii buu waxbarayaa waa civic education macluumaad buu siinayaa macluumaadkaas ayay ummaddu nolol maalmeedkooda ku dhisayso adduunka meediyahooda markaa aragtid subaxdii waxay siiyaan marka ugu horreysa jidadka la mari lahaa iyo cimiladu siday tahay iyo meelaha khatarta ka jirta waxay siiyaan ascaarta suuqa iyo sida ay wax u kala socdaan oo ninkii stoog ku jiray si uu ugu dhiso waxay siiyaan marxaladaha adduunku markuu dego newska siyaasiga ah aada buu u kooban yahay xilliga doorashooyinka marka laga tago haddaad dib u fiirisaan inta badan annagu waxaan aragnaa meediyaal loogu talagalay qaybta la yidhaahdo international editionka loogu talagalay dadka kale hadda c n n-ka markaa maraykanka joogtid bidka ay ugu talagaleen localkooda iyo kan dibadda ugu talagaleen waa kala duwan yahay b b c-da soo saasuba aljazeera oo hadda nagu soo fujahan iyo qadarka ay dadkeeda u sheegto waa laba jurnaal oo kala duwan marka annagii waxaan noqonay consumption idaacadihii adduunka internationalka oo danaha lahaa ku soo wajahan ayaa dadkeenni horta aqoon u noqotay waxaa yaraaday kuweenni oo la rabay inay dadkeenna waxa iyaga danta u ah ay u sheegaan dabcan imkaaniyaadka iyo aqoonta iyo dowladda awooddeeda iyo waxaasoo dhan qayb bay ka qaadanayaan xuquuqda wariyaha waxaa ka horeysa xuquuqda muwaadinnimo uu leeyahay waajibka wariyanimana waxaa ka horeysa waajibka dalka uu ku leeyahay qaranka wuxuu hadday isku yaacaan waa dhib haddii wariyuhu uu ku tunto shuruucda dalka u taalla waa wariye lama dhahayo waa muwaadin la rabo inuu ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta dalkaas leeyahay sidoo kale waxaa la rabaa wariyuhu wuxuu u yahay indho bulshada inteeda kale oo dadka dowladda u shaqeeya iyaga naftarkooda macsuum ma aha haddii khaladaad la galo inay toosha ku ifiyaan oo bulshadana ay tusiyaan waxa ay ku khaldan yihiin dowladdu raaxadeeda waa bini aadan oo haddii waxaa dhici karta in askari uu khalad galo aan ka warqabin taliyihiisa iska badaa madaxda sare meelaha la rabo in wax lagu dhiso oo lagu go-aan qaato qayb ka mid a wey
هدي مدحه حتى أدون كسيدا وسيدا حياهاي إذا عذاها يو تلفزيون هذا يو نيوز كوي ولا صعنا لكن هدي نيوز كده ونقطة بروباغاندا وأدويدد واحد ذلك كده عاية ما كده ما أسكديني جسوا وأدوكتهين ميديو مركو مسؤول نقطة واحد روا مدحه حتى هدي قفت إن يدعو علين قفت دونالد ترامب تويتر كي فيسبوك وكحرت المرسومة مركو حد كدافع وحرب يسجلها يا مذاحد الروح حد هذا هدي أي بلاتفورم كده جاتو ميديا بروباغاندا واحد ربع ميديا هنا قبته يراد حدودي وعرفت بعد وقت هين بروباغاندا وبدن أودت كل جوج هنا هدي أهان له دور الدور ده حتى وافي عنان له مسليدين إن دتك سخل دن لودياريو ومسؤولية صار مثلاً بنتلان مركز أجوكت وركا بنتلان وحال ربا سووا بناء هذه النمادي يوم حالي هذا مسؤولية دي يعني عالم كي يدك كي يدك جناجها ومسؤولية أدون ومسؤولية سكوحر نورت أول ربا إلا وضع إلاليو مركز لقاها الله حضارة دي ينولوشي مركز أنت لقا صوتكو مسؤولية دي صومالي مركز لقا صوتكو حسي صاراً إيجا مسؤولية الصومالي هرتوا وحكي كجرت هذا المقراضي إنه مجارين ولي وحكي كجرت واحد لو استيت بيلدين بروسس ضل بالا نسايا المقراضي دي بالا نسايا دول دي ما دي بالا نسايا مرك مسؤولية هذا النصارى وحواي سيد الله نسايا إن أنك وضعك هذا سيد الله ربا إن الله نس ميديو وحال ربا إن أو المقراضي ده سيد أسرعنا يسألوا طبعا تابيو خلاصات بدم باك إيمانية فهم كدت كا دباتوين كإيمانية سه dadku in ay reer u tartamaan way qaanaan laakiin ay asxaab tartamaan way ku adag tahay ahsaabta hadda hana qaada geeyiga Soomaaliya waxyaabaha aan la yaabo waxa kamid marka hadda Kenya tagtid ahsaabta marka ay ka shaqeynayaan gobolada Kenya iyo marka Soomaaliya ka shaqeynayaan hadda kala dabeecad weyn macnaha gobolada Soomaar North East marka ka shaqeynayaan maxay la dabeecad qofka Soomaaliga wali waxay ku saleysan tahay nidaamka qabiliga نظام كجار كنوع أو قبلي أو كبا ورفولسية هاي نظام ككلات وهذا مودرن سوسايت ورقة ما هم بلشود يسوي حرنت ده بعد أس جار كأن لنا يروح أبا هي إلالين يضد أطرايا إن أي خلنا هذا شدوا كلا ضد كم هذا يسوي ما هذا كلي هذا في عنا ذان إن نم أورانا لكن سيدا هذا الشيء جاي جد جاس لوجو طلع جلي مركو أقوه الرئيسة إن أي سيان صحفيين تا سحدة oo maray examki iyo wixii la rabay in lagu qabto waa qodob laakiin haddana adduunku waa meediyuhu wuxuu iska noqday dad aadan garanayn oo dalkaba joogina hadda dadku waa af dheer Soomaa oo yaa qabanay kuwa su'aash meesha imaanaysa kuwaas cidda qabanaysa waxa waa idinka inaad noqotaan dadka attractionka oo dadku dhageysanayaan inaad idinka noqotaan runtii waxaa jira warbaahino aad u shaqeeya Puntland oo runtii ay haboon tahay in la amaano oo ka soo waraba dadka iyo duruufahooda raadi diljir haduu halka joogo si gaar ah u amaanaya wuxuu tagaa meelaha fogfog wuxuu soo sameeyaa documentary wuxuu soo wareystaa bulshada waxay noo sahashay wax badan oo waqti nooga bixi lahaa inaan anaga wufood u dirno inay mararka qaar koodna soo gaarsiyaan oo go'aan lagu qaato waxaan rajaynayaa meediyuhu inuu sidaa u kabco waxaan rabnaa runtii dadka waliba ka shaqeeya magaalooyinka fogfog waxa loo baahan yahay waa sax qofkan markii la yiraahdo madax bannaan tahay waxa soo galaya aragti dhinaca oo sida businesska inuu u shaqeeyo kama marna qofku si uu shaqada u wato laakiin haddana waxa la rabaa waxyaabaha flavor kale oo dadku ay xiiseynayaan mararka qaar kood inay ku khasbin yihiin waa dhici karta laakiin haddana waxa la rabaa inay wax ku daraan hadii adiga wax soo jiidasho la sheegtid inaa wax kale oo dadka dantiisa ayna ku dhaxdo hadaba soo idaacadaha marka ardaan si u socdaan ba intee istaagana xayeysis ku darsadaan Soomaa ya markaas ay warka haddana sheegaan wuu isku dhex jiraa marka waxaan u baahanahay waxyaabo dadka runtii dantiisa ah inaad soo tabisaan oo mararka qaarkood la helo wareysiyo xaqiiqada taamanaya ama
وربحنا بلشده كورمايو حقته الصحة ده وعندنا إنسان هاي وقت اللي جوجر إنه ياها وقت رنتي عريس كيسة له بربوا عنده ده إنه قطعي شغده وقف يعني هذا لقى شقشته وحكم بريه بلشده أي كحوق بتان مادي هي فورمال كها وحاسودن وحقيقة جرس أباهن إن وحلوش لكن دتك فورمال كأه أما الدولة أما الرد الرسمي كأه ما الربا إن أي أم وغضان إن أي أشقة يان سيدا ماركت كمركزي الله وحال الربا إن أي أشقة يان سيدا لو أساس مسؤولية كجرت وأه دسمو بلشعة في ما تقبته سكوكلسون دقاله دقيني هاي حسلون أمن له ديمقراطية ومر والبا ونجمعها علنا يا بنتي لان هاي أتكست حل جيد بركو دماغ إن إصدارات قوة دولة كليبة قوة أن دولة هين بونس يو على هذا ماب وهذا صدق إذا ما كده مات قوة بدورهم دجاجنا ذاك اللي كجرا حتى قوة سومالي كجرا ولا ما قع سومالي ست قوة أسكت جوج سومال قوة أنا وإنت هم غلام كده قاعد بمش وعندي دورن يا برك النظام كان كرسيس كده جنتة وهذا هذا بلاس استراتيجيه إذا كوميونيكيشن قول لي إنه متك كلا واحد ومد والبو سيدو ورب ولا شقيه لان ترتن بمشي داعي سوما يا ترتن كاسو حال روا سوفن ان لو قيب قاتو وميديو ومقدو مركاس ميديا مسؤول ميديا انغا ان كهادلينا وا ميديا فورمال كا او ريجستريشن كله او دولدونا اقونسنتahay ورركون او اقونسنيهي كو ان كو اسahay وحال روا سيميديسن ان اغو ودو هرتغنو sida aan uga hortageyno waxa weeye inaan badeecadooda badeec ka fiican aan bulshada u soo bandhigno oo iyagu haday been sheegan run sheegno oo iyagu haday burbur sheegan anaga horumar ka sheekeyno bini aadamku sidiisaba waxa wanaagsan ayuu jecel yahay laakiin waxa xun buu xiisaya jacaylka iyo xiisaha farqi baa u dhaxeysa ma waxa wanaagsan waa jecel yahay laakiin waxa xun u xiisaya fidnadu xiisaya in inay bala dhacayso dadka dhan dhigtay taagayaan waxyaabahaas way xiisayaan laakiin way ka qoomayaan muddo yar laakiin waxa uu jecel yahay waxa way waxa wanaagsan oo sii jiray oo waaray marka dawladnimadu waxay u baahan tahay dariiq adag weeye oo dadka la marinayo waliba Soomaali iyo Puntland ba waxay u jirnaa marxalad adag oo dadkeenu la rabo in wax dawlad casri ah la yiraahdo in la baro dadkeenu inta badan waa dad ku noola nidaamka taqliidiga ah ee reer guuraanimada ah iyo xurriyadda mudlaqa ah qofka sharci qabka iyo nabadgelyada dalka hay'adaha u xirsaaran iyaga ay qaan sidii sharciga u dhowr lahayd kilwe wa saxaf wa samwaadil dambi galay hay'adaha sharciguna ay haystaan baaritaankiisu dhamaaday maxkamadayntiisuna ay socoto ma rabo inaan ka hordhaco maxkamadda laakiin waxaan garowsanahay nin dhalinyaro ah oo furfurcoon oo rabay inuu shortcut sameeyo wax yar meediyihiisa lagu barto oo orod badnaa inuu ahaa garanaya marka uu u baahan yahay dawladdu waa waalidkiin qofku haduu leexdo haduu ula kac ulan u galana wuxuu u baahan yahay ciqaab haddii qorshe xumo u galana wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin maxaa yeelay haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray saxufiya xiran oo la dhiiro muwaadinnimadii laga tago dembigii aan la qirin oo wuxuu isu haysanayaan saxafiyiintu niman فوق القانون سما مركز اذا سرقوا بقبنين ان وحال له هرمريان لا مره هدا اف ديرتي هيرو ميكروفون هيستان معناهدو ما ها ان اذا ادنك كلي اسكو دفاع دا وحال راه معناهدو هو ان شرعي كلا دبينتي دغناشه دلك اد برموت غريسان وان رجينا يا الهي دنكيس انو حريتي سهلي دونو وان غروسنهي عداود انو دلكيس ددكيس او قبن وان فهم سنهي waxa ku xambaari kara waa garan kara dhalinyarada
runtii meediyaha soo galay ee duruufahoodu aan garan karo in duruuftooda dad ay ka faa'iidaysanayaan ay jiraan, waan garowsanahay. Way rabaan inay si xun ay u triit gareeyaan oo u maalgeliyaan oo waxyaabo markaa isaga aan munaasab ahayn ay ku kallifayaan. Taas naftirkeeda wanaag bay naga tahay inaan xakamayno mustaqbalka dhallinyaradeen iyo sida saxda ah aan rabno inay u kobcaan, oo ay tahay inay bulshadooda ay magac iyo maamuus ay iyaga wax ugu qabtaan yeeshaan. Qofka meediyaha ka shaqeeya wuxuu kaga duwan yahay dadka kaleto, sideedaba influensiga wuxuu ka yimaadaa aqoonta lagu leeyahay, soo ma? Haddii aqoontaadu si sahlan ay usoo kacdo maadaama meediya ka shaqeyso, wanaag haddii lagugu bartana influensigaaga waa xoogaysanayaa, haddii shar iyo dhibaato lagugu bartana influensigaaga macno yeelmaya. Marka waxaan rabnaa dadka runtii dhinaca wariyanimada ee Puntland weli xataa gaabis ka jira, inkastoo hadda aad leedihiin waa isdooranahay waa fiicannahay, laakiin haddana realityga marka loo hadlo, dadka meediyaha caanka ku ah oo Puntland dad fara badan oo caana ay lahaan jirtay oo maanta Cabdinuur Sheekh Isxaaq magala joogo, dadka wareysiyada ummadda Soomaalida oo dhan wada xiisayso qaban kara ee Puntland jooga oo dhallinyaradiina maanta ma jiraan. Runta markaas u sheegno ilaan meediyaha waa la dhegaystaa, soo ma? Dadka well known-ka ah ee markii liyaada wareysiya samaynayaan ama taxqiiq bay samaynayaan, wareysiyo taxqiiq ama waxay samaynayaan documentary, hadday codkooda noqoto iyo hadday noqoto questionskooda iyo hadday noqoto foomka ay u diyaarinayaan barnaamijkoodu, waa hooseeya. Tababarku marka aad soo qaadanayseen muxuu yahay? Question ka imaanaya marka. Anaga waxaan u baahannahay wariyaal waaweyn oo culus oo kuwa soo korayaanna ay ku daydaan. Marka MAP waxaa la rabaa inay diyaariso dadkii hogaamin lahaa warbaahinta Puntland, qaybna ka qaadan lahaa midda Soomaaliya geeskaba. Runtii Burhaan soo maahayn, dhowr jeer baan maqlay laakiin wejigiisa iyo iskuba haynin iyo magaciisa, isna gaar baan u arki jiray dhowr jeer, in uu isagoo warbaahin dal kale ah ka shaqeynayo inuu uga yimid inuu dhismaha Puntland meediyaha ka shaqeeyo waa wax runtii isagana privilege u ah dalkana danteeda ah. Maantana miraheedii la hayo oo runtii cohesion-ka ahaa inaan Soomaaliya wax la qaybsanaan rabnaa warbar, horta idinka isdhis. Falsafadii ay ku aasaasantay MAP soo saas maahayn sida halka laga sheegay, taas in la hayaa la rabaa. Marka haddii falsafada iyo gudhiga aad ku dhisantahay aad ka leexatid, waxaad u leexanaysaa meel kale oo markaas kaa leexisa hadafkaagii iyo meesha u socotay. Marka runtii dadkiina baahi badan inay qabaan, dadkiina waxay iniga rabaan inaad xaqiiqada u sheegtaan, dadkiina waxay iniga rabaan inaad barbaarisaan, dadkiina waxay iniga rabaan inaad siyaasadda ay goosteen ee ku xardhan dastuurkooda ee ku taala qawaaniinteeda ee ku taala sooyaalkooda taariikheed inaad faafisaan oo ka shaqeysaan. Dalkiinu wuxuu u baahan yahay, khaasatan Puntland baa idinku tihiine, maadaama geedi socod Soomaali ku jirto, hardan siyaasadeed uu ku jiro, idinku waxaa la rabaa Puntland waxa ay ku khaldan tahay inaad ka qabataan, waxa ay ku saxsan tahay inaad ku garab istaagtaan. Daliil waxaa loo abuuray weeyo meediyaha oo loo yiri waa suldada afraad oo ka madax bannaan. Daliil ku qotanta daraasad iyo cilmi baaris iyo xaqiiqo weyetuu dalku u baahan yahay. Laakiin ninkii ama reerkiisa xoogaa la wax tabto ama isaga wax tabto dareemo, hadduu yiraahdo microfon baa haystaa oo dagaalka afka aan ku qaadaya macno ma samaynayso. Waxaan u baahannahay mas-uul hab ah in loo shaqeeyo, waan ku kalsoonahay runtii. Wax aniga aan tabaya waxa weeye media house oo Puntland si sax uga hanataada muddo badan bay ka jirtay. Waxaan filayaa xilligii Puntland la aasaasiyey wariyaashii jooga xilligaas aad u koobnaayeen. Puntland 1988 markii la aasaasay 4-5 qof kama badnayn. Documentary-geed ilaa hadda ninkii reer galka cayoodka maxaa magaciisa documentiga ahayn jiray ya horeeye ah, runtii wax badan oo taariikh ayuu hayaa. BRDC documentary badan bay haysaa oo ku saabsan sooyaalka Puntland. Puntland TV
runtii hortiinaan rabaa inaan ka qaro habi kumanihin meeshii la rabay inay ay ka istaagto iyada iyo guud ahaan meediyaha maaldheed waxaan u xilsaarnay guddi cabdinuur sheekh isxaaq iyo faysal ay ka mid yihiin oo aan rabno oo khubaro xagga warbaahinta ah inay dib u eegto dowrka la rabo inay ka qaadato leading rolka dhismaha dalka iyo sida ay la rabo inay u shaqeyso. Haddii hadda dadka uu qofku u keeno raashin dhacay dowladdu ma ka aamuseysa horta mise gacantay qabanaysa ya quality control soo haddaa dadka aad siisaan war sun ah ka warramo mahana la daayaa leedihiin ya suuragal buu noqonaysa. Dowladda mas-uuliyaddeeda waxa weeye bulshada badqabkeeda inay ilaaliso. Haddii la arko inaad wararka aad siinaysaan ayhiin wadar warar bulshada cudur u keenaya kala qaybinaya iska hor keenaya deganaanshaheeda wax u dhimaya hay-adaha u xilsaaran ilaalinta bulshada inay waajibka ay ku leeyihiin ka qabsadaan waa inaad saa u fahamtaan waxa adinku ahaysaan inuu yahay product la rabo in bulsho la siiyo oo u baahan sida nidaamku yahay hay-ada dhan oo waxaa u jira adduunyada kaleeto ilaaliya soomaa annaga hadda imkaaniyaadka iyo duruufta burburka uu keenay wasiirku hadda wuxuu yidhi wariye iyo wariye a kamiya ya kan u egaaba roone wax aan la garaninaaba soo baxayba oo meelay ka hadlayaan aadan garanayn oo maaragtay dadkiiba wareeriyey oo haddana aan xuduud lahayn waa la socotaan waxa ka socda social media sooma dhaqankii iyo diintii iyo sharaftii iyo waxyaabihii dhanba waa la dhaafay. Waan ugu talagalen reer galbeedku inuu noqdo mid aan la xakamayn karin dadkooda waxa dhibaya waa ka qabtaan laakiin waxaa laga yaabaa wax dadkooda aan dhibayn oo annagana dhibayaa jirta maxaa yeelay isku dhaqanna ma nihin isku diinna ma nihin isku curfina ma nihin laakiin waddamada adduunka oo dhan markaa tagtaan xataa social media mudlaq maaha waad ogtihiin muraaqabaa saaran soomaa waddamada dhan dembiga aad ku dhex gashid iyo kan aad jidka ku gashid isku mid waa xataa Mareykanka dhexdiisa xataa Facebook haddaa intaad dembi uga gashid oo reboorgaraysid ka warrama waa la qabanaya soomaa qofka laakiin magacaana laga xiray magac kaloo furanaya sii yeelaysaa ya maanta dhanba ama 10 magacu leeyahay hadba mid buu keenay laakiin haddana iyaga ruuxadooda shuruuc qabataa jirta oo ilaalinaysa oo qaanuunka maalin dhaweyd qaanuunka Mareykanka waxbay ka qaylinayaan aan arkayay oo ku saabsan warbaahinta xakamayntooda wax la yiraahdo xoriya mudlaqa adduunka meel ay ka jirto male xoriyaddu waa muqayad waxay muqayad ku tahay shuruucda way xadidan tahay xoriyadoo dhan waxay ku xadidan tahay marka laga soo tago annagu diin baan leenahay sida sheekhu sheegay oo diinteenaan xakamaynaysa laakiin diintu ruuxadeeda wax qof kasta yaqaan maahan diinta shuruucdeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna waxay ku qotobaan diinta islaamka oo waxaa ku taala dastuurkeenna wax kastoo ka hor imaanaya diinta islaamka sharci nooma ah shuruucdaas aan yeelanay ayaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa in aan si midaysan uga wada shaqeyno bulshadeena inaan wada shaqeyno maslaxadooda ka shaqeyno ku hagno dhinaca dantooda ku jirto u qaadno go'aamada u qalma maqaamka ay leeyihiin maqaamka Puntland ay Soomaaliya ka dhex leedahay in loo qareemo la rabaa oo loogu qareemo iyadoonan dadka kaleeto maqaamyadooda lagu xadgudbayn kaaga inaad u qareentid oo soo bandhigtid way waxa aan doonayno annagoo mararka madalaha qaybtoodna mas-uuliyadda Soomaaliyeedna wada saaran tahay ayaa haddana specific sida dastuurku dhigayo marka aan ahay madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda Puntland waxaa loo igmada inay Puntland u shaqeyso buunsa waxaa loo igmada inay Puntland u shaqeyso inaan saa u fahamno wey inaysan iska hor imaanin labada shaqo midna waxa weeye dastuurka Soomaaliya ku siinayo oo dee dalka Soomaaliya mas-uuliyaddeediba qaadaysa markaad Soomaaliya iyo danaheeda aada ka hadlaysa laakiin marka laga hadlayo isteediyada iyo dhismahooda waxa weeye waxa adiga aad ka hadlaysid waxa weeye aragtida iyo waxa danta ugu jirta Puntland gorgortanka siyaasadeed iyo maxfalada Soomaaliya maanta waa marka ay ugu baahi badan tahay qof kastoo mas-uula Puntland maxaa yeelay dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dhismihii ugu dambeeyey oo ahaa
مدك هدو فريستو الرجيرة بقولك سنة ساعتين وكشقي هدي مرك كاس ما أنت أكاق اللعذو بري مسيح كرت مرك دودها بنتنا وحقوق تمان وروح صحة ونسلق قلنا هاي وضل كان مستقبل كيسو كل شيء هاي عن كوضة شقين دودها بنتنا وحق كل شيء هين واحد ضل كان بنت وجرت اللي سلق قل يهاي iyo wixii la isla ogolaaday ee sharciiga aan ku dhiganay hal la ixtiraamo aamiyandas haddu qofku ixtiraam way ka waro marka hadii xuduudi ixtiraamka uu dhaafo de waxa jira aaliyad wax la isugu sheego sabab marwaani mar wax u sheeg mar gacanta qabo way u baahan tahay marka procedure ka la marayo waa kaas waxa soo haray dadka Soomaaliyeed waa sax waa mujtamaac isaga dhan ee jirkiisu waxana keenaya dhaqanka qabiilka ay xiniftanka ku dhisnaa sida la adligeed ay aad u xiiseeyaan siyaasadda iyo herdankeeda siyaasadda waxay u yaqaanaan madaxda iyo markii isheyso soo saas ma siyaasadda la sheegay laakiin siyaasadda ku saabsan hadii la dhaw waxa laga hadlaya siyaasadda waxbarashada siyaasadda tacliinta maxalliyada caafimaadka nin ma dhageysanayso saas ma ya siyaasadda waxa loo yaqaan mid xukunka iyo loolankiisa midaas ayay dadkeenu aad ugu nugul yihiin in ay masiirkooda iyo mas'uuliyadooda iyo xukunka cid u qabanaysa ay aad ula socdaan ogow waa wacyi ay ku kaga horeeyaan bulsho badan adduunka ka jirta laakiin wacyigii noocaas ahaa haddii si sax looga shaqeyn lahaa waxaa soo bixi lahaayeen dad qofka ka soo dhexbaxo uu noqon lahaa qof qof ka tegey ya laakiin dadka dhinaca kale basiid ka yihiin oo waxa yar wax la yiraahdo thaqaafadooda ama wacyigooda kaleeto marka waxaa ka dhuma judgmentiga hadda marka wax la doonanayo waa ogahay gobollada kale ka timaadeen haddii nin walba gobolkiisa nin ka socdo uu doorashada u tartamo ninba ninkiisu dooranaya soo saas ma maanta dhan waxaan lahaa ninka danta inagu jirto doorto laakiin dan ma ka shaqaysaan laba soomaali bayna runtan sheegayna ya ogaado marka culayskaas waa marxalad aan marayno oo la rabo in laga gudbiyo bulshadeena moogtahay inaad garatid positionka aad joogtid waxay kuu sahlaysaa inaad ka shaqaysid meesha aad u socotidna inaad garatid ayay kuu sahlaysaa haddaadan garan positionka aad hadda joogtid waa adag tahay inaad toobiyaha aad u socotid aad garatid maxaa yeelay qofku markuu dayoobo marka ugu horreeya waa soo saamaha miyiga markuu dayoobo waa inuu horta gartaa meeshu joogo oo bari baa u socdaa mise galbeed markaad garatid jihada ayaa waxaa garankays kartaa meesha u socoto meesha kaa jirto haddaad dhunsan tahay oo bari u socoto maantana galbeed u socoto oo aadan jidkii saxin waxay u badan tahay inaad habowdid oo meel aan munaasabayn ku dhicin marka dadka dowladda u shaqeynayo ee dadaalka badan ku jira waxaa la rabaa waxa ay u socdaan inay si fiican u gartaan ma aha maab keliya oo ah hay-adda afraad hay-adaha kaleeto hadday yihiin kuwa sharciga dejiya iyo hadday yihiin kuwa maxkamadaha iyo hadday yihiin kuwa fulinta iyo hadday yihiin ururada kale ee madaxa bannaan ee maaragtay dalkan u shaqeynaya marxaladda aan marayno inaan mar walba aqoonsannahay waa muhiim waxa aan rabno inaan qabannona waxaa muhiim ah in aan garowsanno shuruucda waxaa la yidhaahdaa waxaa loo fuliyaa hadda sida ay suuragal u tahay waxaana daliil u ah sunnadaas markii qur-aanka la soo dejinayay hal mar la iskama soo dejin soo ma waxaa la soo dejiyey mar walba marxaladda taagan waxaa munaasabka ku ah hadda marka aad dadka diinta si fiican u yaqaano qur-aanka markaad aragtaan siday isugu xigaan suuraduhu maaha siday usoo degeen suurad keliya waxaa laga yaabaa midna inay maka kusoo degtay midna madiino kusoo degtay soo ma ama vice versa sababahaas waxa weeye marka suuradahaas si isugu xiga mid baa had maka mid walba waxay soo degtay waqti munaasab ku ah marka waxaan u baahannahay ruuxadeenna annagu mujmalkii ilaahay subxaana wa tacaala hal mar waa soo dejin karay soo ma intan buu dadka la rabay laakiin mar walba annagoon sharcigii wada naqaan oo fahamsan ayaa haddana waxaa la rabaa dadkeenna inaan ugu adeegno hadba inta suuragalka ah ee aan rabno inay daawadooda ku jirto runtii hay-addan inaan ka soo qayb galo waxa ay ka dhigan tahay inuu baarlamaanka tegay anoo hay-adaha kala tegay maxaa yeelay muhiimadda ay leedahan ogahay
waxaan rabnaa inaad si sax ah aad isu doorataan, shuruucdiinu ku adkaataan, shaqadiinna aad u horumarisaan, wariyaasha kaleeto aad ula wadaagtaan. Waxa hadda aad dooranaysaan waa hoggaankii, laakiin halka kuma dhamma wariyaashii iyo dadka shaqaynaya media. Waxaan rabaa hoggaankaas inuu noqdo hoggaan u wada adeegaya dhammaan. Meel uun buu ka soo bixi doonaa? Waxaa laga yaabaa qofka soo baxa 9 gobol inuu gobol ka mid yimaado, waana shay dabiici ilaan. Hadhow qofkaas in fursad la siiyo, laakiin lagu eego shuruucdii iyo wixii lagu doorto. Sidaa uu Faysal sheegay, kursiga in lagula fariisto maaha, laakiin isna inuu garto inay wax ka maqan yihiin. Hadduu xataa ini yeerin, waxaa la rabaa inaa intaa u tagtaanaa tiraahdaan war waxa kan iska sax, adoon kursiga kula fariisanayn, aadan sugin keliya inuu kuu yeero. Waxaaba dhici karta mid waayadan daba waabateen kursiga jecel oo rabin in agtiisa lasoo maro inuu yimaado. Waxaa la rabaa inaad naftirkiina aad tiraahdaan maya sidaan ma aha shuruucdu. Saddexdii sano mar in la isu yimaado keliya, waxaan umaleyna aaliyaad kale isu qabataan baa jira soomaa. Ya so shuruucdu ma dhigayaan ninku 3 sano hal iska daayo, mise dhaqankii waxaa la rabaa haddii uu xadgudbo naftirkiisa ha in la kontrooli karo oo maaragtay hab la isku kontroolo ay jirto. Waan hubaa inaad bisaylkaas qof leh aad xulan doontaan. Waa ku kalsoonahay, maxaa yeelay sida inaga muuqata iyo degenaansiina u jeeda Puntland baahi weyn ay u qabtaa. Voice-keeda Puntland cid bulshadeeda iyo